كل ونكسن دعوة يالميل والباد جوكتان هل كاني هو الدنيا 24 كسو دعوة هذا برنامج كوبان وانكاها هاللي دونو أرهيما لحريرا دينا عالم سيقارا برنامج كان حانو قدو الاستاقي دونا دعضو ينكا مالميه اللي صور دعفاي الدنيا دي اسلام كسامين تاكوا دي اشي قفكا دنماك اي سويد اللي وقستي كتاب كارلي سبحانه وتعالى يو فالعلنتي كدلتي دولدها اسلامك ساد لو دي سعوتين اما برنامج كان كوه ريان كوبا هيني waxaan idin sheegnay in dawladda fara badan oo kala duwan oo caalamka waliba dawladda islaamki ay ka falceliyeen arintaasii ee ku saabsanayd dhibaatooyinka uu ninkan cunsuriga xagjirki u geystay kitaabka Alle subhanahu wa ta'ala hadaba waxaan halkan idin ku haynaa mid ka mid ah madaxweynayaasha wadamada ugu awooda badan dunida oo ka falceliyay arimahaasi sheegayna in uu difaaci doono kitaabka Alle halkan ayaa idinku soo gudbin doona waxa kale oo aan soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan mar kale oo ayuu arintan isaguna ka hadlay waxa uuna sheegay in ay ka naxin doonaan ama uu ka naxin doono Sweden isaga oo ka hadlay sababta ama arinta uu kaga naxin doono sida uu madaxweynaha waddanka Turkigu u sheegay Recep Tayyip Erdogan barnaamijkaas ayaan halkan ku faafin doonaa ama aan ku eegaynaa muqaalkan saaxiibadiina la wadaaga muqaalkana si faafiya si uu dadweynaha islaamka ama muslimiinta u gaaro waxaan idin ka codsanaynaa in aad mar walba aragtiyada iyo xaabaha aad qabtaan ee fikradaha halkan aad noogu soo gudbisaan aan ku bilowno madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dawladda Sweden ay ka naxin doonaan talaabo adagna ay ka qaadi doonaan madaxweynuhu talaabada uu kaga naxin doono Sweden waxa uu ku sheegay in waddanka Finland oo ay wada doonayaan ku biirista NATO in uu ogolaan doono iyagu inay ku biiraan NATO kelina ay Finland geeska ku noqon doonto arintaasi maadaama ay si wada jir ah u doonayeen waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Turkigu inaysan marnaba aqbali doonin dalka aflagaadada kitaabka Alle loogu geystay in oo waliba ogolaanshaha bixiyay in ay iyagu u ogolaadaan inay NATO ku biiraan waxa uuna sheegay inay ku ciqaabi doonaan talaabadaas iyada ay Sweden ay sameysay in Sweden oo markii hore taba Turkiga xiriirkoodu uusan wanaagsanayn dawladda Turkiguna eedeymo kala duwan u soo jeedinaysa ay ugu horeysa qolada kurdiyiinta oo ay dawladda Sweden marti gelisay iyo xubno kala duwan oo dawladda Turkigu ay doonaysay inay u soo gacan geliyaan iyo sidoo kale to khaladaad siyaasadeed oo ay ka mid ahayd in sawir loo ekeysiiyey madaxweynaha waddanka Turkiga lagu daldalay gudaha Sweden oo kooxaha kurdiyiinta iyo xagjiriinta mucaaradka waddanka Turkigu ay sameeyeen ayaa waxa ay ugu darsantay ama ay keentay in dawladda Turkigu aysan marnaba aqbalin ama ay sii kala fogaadaan iyadoo taasi markii horeba taagnayd bay midan kitaabkuna soo baxday Denmark ayaa ku soo biirtay iyaduna oo mar kale to kitaabka Qur'aanka dhibaatadaasi loogu geystay xogayaha xisbigii uu ka tirsanaa ninkan xagjirka ah ee kitaabka Qur'aanka gubay ayaa isaguna waxa uu sheegay in hadii dawladda Turkigu ay dhibayso intaasii 100 kitaab ay gubi doonaan taas marka la to ayuu madaxweynaha Turkigu ka jawaabay isaga oo marnaba aan ka gabanin kana harsanin in uu cambaareyn iyo cadaadis ba saaro dawladaha gafkaas wadamadooda loogu geystay kitaabka Alle intii ay arintan socotay wadamada caalamka iyo islaamka xiriir joogto ah la sameeyay si arintaas iyada la isoga kaashan lahaa ama si wada jira wax looga wada qaban lahaa hadaba saaxiibka dhow ee qarsoon ee madaxweynaha waddanka Turkiga Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inay difaaci doonaan kitaabka Alle waxa uu sheegay inayna jiri doonin cid loogu dulqaato in kitaabka Alle ama diinaha iska horkeenaan ama ay gubaan kitaabkaas waxa uu sheegay inay taasi tahay mid aan marnaba suurtagal noqon doonin madaxweynaha waddanka waddanka Ruushka Vladimir Putin oo cadaadis kala duwan u saaraa waddankiisa sanadihii la soo dhaafay iyo dagaalkan waddanka Ukraine ka socda ayaa waxa uu arintan ka sheegay waddankiisa isagoo magaalada caasimadda waddankaasi ee Moscow ku sugan waxa uuna yiri kitaabka Alle in la dhibaateeyo ama kitaabka Qur'aanka Kariimka ee muslimiinta
إن دبلو جيستو عدنا وما دول قاضنا إيش أنا جون وما دول قاضنا إنه عد كلا تو دول قاضنا إيش أنا مجرد إن تي وحميان أو هالأيام بيا حدنا كده هيان محاسد الله سمينا يا إياك عيا أكو حق جردا أدباتو إنك سمية إياك عيا أكو الدينو إنك أي كبد حلاقيهن أم الديمو أي كبد بادي لاقيهن مرنا عدنا الله قد القاضن ما هيو أفلقادو إيا الدباتين أي دين كو سميسو وحاسدا سيري فلادمير بوتين مدحوينها ودن كروشكا arintani waxa ay noqonaysaa madaxweynihii ugu horeeyay ee aan muslim ahayn ee arintaas si adag uga soo horjeedsada madaxweynihii ugu horeeyay ee aan muslim ahayn ee difaaca wadamada muslimiinta iyo cambaareynta maalmihii la soo dhaafay ay wadeen qayb ka noqdo madaxweynihii ugu horeeyay ee wadamadan turkiga ay asxaabta dhawiyeen ama xulufaadku uu mudooyinkan ka dhaxeeyay oo arintaas si toos ah uga hadla madaxweynihii ugu horeeyay ee dhibaatooyinka arimahaasi diimaha iyo dhibaatooyinka ka jira wadamada reer galbeedka iyo Yurub iyo bariga qaar ka midaba ku eedeeya in ay iyaga yihiin oo ula jeeda reer Yurub iyo reer galbeedka kuwa dhibaatooyinka noocaas ah ee wada waxa arintan hoos u cotay oo iyadana aad maanta loo hadalhayay ra'iisul wasaaraha hore ee wadanka Ingiriiska Boris Johnson oo isaguna sheegay in madaxweynaha ee Vladimir Putin uu hanjabay mar inuu gantaalo ku weeraray intii uu ra'iisul wasaaraha su'aal la weydiyay ayuu sidaas ku sheegay isku soo wada duuduube arintani waxa ka falceliyay dad aad u tira badan oo wadamada muslimiinta iyo waliba dad kale oo islaama oo siyaabo kala duwan uga falceliyay hadalka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin kuwa soo dhaweeyay kuwa dana kale in laga leeyahay oo arkay iyo sidoo kale kuwa aan ka hadlin saddexdaba waa loo qaybsan yahay laakiin in uu dan kale yahay waa mid xaqiiqo ah oo dunidu danay kale leedahay wadamada aan islaamka ahayn kuwa islaamka danay kale yihiin kuwa islaamkii wadamada aan islaamka ahayn danay kale yihiin siyaasadu dana la kale leeyahay waxaaba kala duwan baa lagu tartamayaa oo ay dunidu ku tartamaysaa sidaas darteed dan la'aan ma jirto laakiin libaax nin galay iyo nin galaday baa ogbay Soomaalidu dhahdaa hadii uu cambaareeyay oo uu kula cambaareeyay macnaheedu waxa ay tahay nin heel ku siiyay ayay tahay ma arkin ama maadan arkin wadamada caalamka ee kaleeto ee dibadbaxyadu xitaa isaga wadankiisa dibadbax looga soo horjeedo muslimiintu dhigayaan xitaa muuna jir laakiin wadamada reer Yurub ee dibadbaxyadu ay ka dhiganayaan ay ka dhacayaan ee safaaradaha lagu hortukanayo salaadaha ee calamada iyo qoraalada iyo boorarka kama aysan falcelin kama ayna hadlin reer Mareykan iyo Ameerikana warkooda daa hadaba wadamada kale tooliba qaarkood inay cunsuriyadan iyo dhibaatooyinka la xiriirta ee arrimaha ee nimankaas inay taageersan yihiin baa dhici karta inkasta oo xisbiyada qaarkood ay aaminsan yihiin waa isku wad iyo waxyaabo la mid ah hadaba ee Vladimir Putin arintiisa dad fara badan ayaa ka hadlay dad badan ayaa ugu mahadceliyay siyaabo kala duwan ayaana looga hadlay isku soo wada duuduube dadka muslimiinta ee toddobaadkii la soo dhaafay waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin diintooda in la fareegeliyo ama la dhibaateeyo in kitaabka Alle loo xadgudbo oo lagu xadgudbo oo loo gafo sida ay uga xun yihiin waxaa kale oo ay tusaaleen inaysan cidna ugu dulqaadan doonin uguna dulqaadanaynin in loo gafo kitaabka Alle arintaas iyadayna waxa aad moodaa in ay dunidu aragtay maanta saameynteedana yeelas wadamo badan oo kamida kuwa ay ku badan yihiin ama hoggaankeeda u loolamayaan ama hadaba ay hayaan xisbiyada midigta fog lagu sheego ee xaqjirinta ah ayay cashir u noqon doontaa mid ay dunida islaamku sameysay sababtu maxay tahay wadamada islaamka inta ugu badani waa ay ka falceliyeen arimahan iyo sida ay wax u dhaceen xitaa Iran oo wadamo dad badan oo muslimiin aysan u aqoonsanayn dawlad muslima inay tahay laakiin iyadu soo taqaana jamhuuriyadda islaamiga ee Iran ayaa ka mid ah dawladihii sida adag arintan uga falceliyay Pakistan oo aad la wada socotaan Iraq oo tabarteeda aad ogtihiin iyo sida xaaladeedu ay tahay Lubnaan ayaa ka mid ah dawladihii ka falceliyay arintan inkasta oo midda ugu cadcad mar walbana u taagan
arrimaha islaamka raad moodo inuu isagu si gooni ah isugu xil saaray uu yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Waa mahadsantiin.